geesta kale haddii aynu eegno marinka Gaza ilaa 3 markab oo sida gargaar bini'aadantinimo ayaa ku wajahan xeebaha marinka Gaza si looga jawaabo xaaladda bini'aadantinimo ee halkaasi ka jirta waana wareegii labaad oo dhinaca badda oo gargaar lagu gaarsiinayay Gaza. hay'adda World Central Kitchen ayaa sheegtay in maraakiibtan ay gelinka dambe ee Sabtidii ka soo anbabaxaan jasiiradda Qobrus isla markaana ay sidaan cunto gaaraysa ilaa 400 oo tan. hay'adda ayaa sheegtay in cuntadu ay tahay mid diyaarsan oo ka badan ilaa 1 milyan oo dalab isla markaana ay ka kooban tahay bariis, bur, baasto iyo digir, khudaar qasaacadaysan iyo weliba timir loogu talagalay in lagu afriyo dadka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaana. hay'adda World Central ayaa hay'ad samafal oo uu aasaasay cunto kariyaha caanka oo lagu magacaabo Jose Andres. hay'addan ayaa bartamihii bishan sidaan oo kale markab siday deeq raashin ah u soo dirtay xeebaha Gaza kaas oo noqday markabkii ugu horreeyay ee gargaara soo gaarsiiyay dhulka la godoomiyey. ujeeddada ayaa xilligaas ahayd in la daafuro marinbadeed oo ammaan ah si wax looga qabto xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay duulaanka Israa'iil ee Gaza iyo godoominta ay ciidamadeeda ku hayaana. qaramada midoobay ayaa dhowaan sheegtay in ku dhowaad kala bar dadka reer Gaza ay yihiin kuwa gaajeysan isla markaana ay halis ugu jiraan inay macluul dhintaana. saraakiisha qaramada midoobay ayaa sheegay in xaaladda ugu daran ay ka jirto waqooyiga Gaza loona baahan yahay in la sameeyo faragelin caalami ah oo lagu jeebinayo godoominta adag ee Israa'iil ku haysa marinka Gaza. hay'adaha samafalka ayaa sheegaya in wax gaarsiinta badda iyo hawada aysan dabooli karin baahida weyn ee ka jirta Gaza ayna tahay in Israa'iil ay ogolaato in gargaar badan oo dhanka dhulka ah uu gaaro Gaza. maxkamadda cadaaladda caalamiga ayaa Khamiistii ku amartay Israa'iil inay qaado dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka si loo hubiyo in cuntada, sahayda, dawada ay si wax ku ool ah u galaan Gaza iyadoo laga hortagayo macaluusha ay qaramada midoobay ka digtay.